marka la kulantay waan daawadayaal imikana waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan gudiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka iyo gudiga khiraadka dabiiciga ah oo ka mid ah gudiga joogtada ah ee baarlamaanka dawladda Puntland ayaa baarlamaanka warbixin ka siiyay xog ururin ay ku sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradaha dawladda Puntland oo ay wada shaqeyn leeyihiin howlahaas oo gudiyadaasi ay ku mashquulsanaayeen intii uu xirnaa kalfadhiga u furmay baarlamaanka dawladda Puntland dhowaan. Faahfaahinta warkan waxay noo haysaa Casiisa Muuse Cabdikariin. iyadoo mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay ku jiraan kalfadhigii 39-aad ee waxa maalmahan gudiyada joogtada ee golaha waxay soo bandhigayeen xog aruurinta ay sameeyeen labada kalfadhi dhexdooda. haddaba gudiyada khayraadka dabiiciga iyo arrimaha bulshada ayaa waxay mudanayaasha kaga warbixiyeen waxay soo qabteen kormeerka ay sameeyeen iyo warbixinadii ay ka soo aruuriyeen wasaaradaha xanaanada xoolaha, beeraha, deegaanka, warfaafinta, waxbarashada, caafimaadka. gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Saciid Xasan Shire ayaa sheegay in baarlamaanku maalmaha ku mashquulsanaa dhageysiga warbixinada gudiyada joogtada ah, waxaana gudoomiyuhu xusay in kala fadhigan 39-aad mudanayaasha baarlamaanka ay hor yaalaan 16 ajande oo laga doodi doono. maanta gabagaba ah warbixintii qayb ka mid ah kalfadhigii 15-kii Juun soo furay maraya fadhigii 8-aad ayaa hadda u dhameeyay oo socdaa waxa weeye warbixintii gudiyada maanta gabagabowday. gudiga arrimaha bulshada oo aad dhegaysanayseen baa u dhameeyay. runtii aad iyo aad baan mahadsan yihiin shaqadii labada kalfadhi dhexdooda waxqabadkii wasaaraduhu ay u soo gudbiyeen wada shaqaynta la lahaayeen gudi walba shaqadiisii si wanaagsan buu soo gudbiyey. warbixinay wasaaradda ka dhageysteenna waa soo gudbiyeen wixii harsan oo haddee wasaaraddu waxbay sheegeen walaalay soo gudbiyeen. wixii caasimadda ka baxsan waxay ka qabteen iyada kormeer bay u baahan tahay. waxaa kaleeto beri warbixin doona haddii alla idmo gudi baarlamaanku diray oo gobollada u diray inay soo arkaan xaaladda dadweynaha, waxyaabaha gobollada ka jira, waxyaabaha laga qabtay, baahiyaha jira, cabashooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha. gudiga laftiisa oo xog muhiim ah baarlamaanka u soo gudbin doona meelo fara badana soo maray 4 tiimna ahaa laftooda berintii soo gudbin doonaan xog muhiim ah oo ku saabsan Puntland. gudiyada kale xogaha ay wasaaradaha la qaybsadeen iyo hay-adaha dawladda la shaqeynayo waa ku mahadsan yihiin. arrintaasna waa maanta gabagabowday, insha allahu taasna baritaan dhammaystiri doonaa. Casiiso Muuse Cabdikariin, Puntland TV, Garowe.